after all anaga waxaan rabnay doorashooyinka isla ugu yahay oo si nabad ku dhacda oo waxa ka soo baxana isla wada ogol yahay taas waa loo soo halgamay inta dhimana waxaan rajaynaynaa in ilaahay idinkiisa la gaaro so far horta hadii howlka lagu jiro 190 waa soo dhawaatay inta dhimana waxaan rajaynaynaa in si nabad ku dhamaato oo si guul ah oo iyadoo gacmaha la yeesaysto oo uqdo la isku qabin ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in loo dareero wixii maanta ka dambeeya doorasho talada ugu dambeysa waxay tahay in qof walba calafkiisa uu qaado maanta wixii ka dambeeyana dowlad goboleedyada iyo goobaha doorashada ayaa loo dareeri doonaa in si nabad ah doorashadii ku dhacdo inaan la isku jiijiidin in xildhibaano taya leh oo garanaya waajibaadka hor yaalla iyo waxa laga rajaynaya inay soo baxaan rajaynayaa